wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta somalilan maxamed muuse diiriye ayaa maanta hortagay guddida joogtada ah ee mudanayaasha aqalka golaha gurtida somalilan waxaanu wasiirku uga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay wasaaraddaasi warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta somalilan iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan ee uu rajaynayo wasiir ahaan inuu wasaaraddaasi u qabto geesooda iyaguna waxaa halkaasi su'aalo kala duwan weydiiyey mudanayaasha guddida joogtada ah ee golaha gurtida somalilan isagoo wasiirka wasaaradda warfaafintuna su'aalahaasi dhammaantood ka jawaabay waxaana ka mid ahaa hadalladii wasiirka sida tan horumarin ah istaraatiijiyada wixii jira wixii uu warbixin ahaan wasiir u gudbinayo mujtamacna u gudbinayo innagana inoo sheegayo falyatabada waa ogsoon tiiro ayaamihii lai dhiibay howlo badan baa yaalay wasaaradda howlaha yaalay waxaa ka mid ahaa mar keliya agaasimihii guud iyo wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii maamulka iyo shaqaalaha ayaa laga wada joogtay shaqadii waxa keenayna waxay ahayd u kolay dee howl timid oo taallay markaa loo arkay oo haddee isbedelkuna waa sun dhexad iyo goor makaanimadu waxaa fadhiday idaacaddii weyneyd ee jamhuuriyadda somalilan iyo t v gii localka ahaa ee hargeysa laga daawan jiray idaacadda iyada iyadoo laba bilood saddex bilood meelaha fadhida tegi meesha dee waa raabcaanu galay idaacad sidii loo heli lahaa qaranka loogu heli lahaa waxaanu isku daynay inaanu balwarkii qaranka gaadhsiino ummadda idaacadda qur-aan kariimka waa afariy laata saacad saacada dhidhahana loo nasiy aanu raacina warkee markaa laba saacadood baa warka jamhuuriyadda somalilan laga sii daayay la raaciya idaacadda qur-aan kariimka waamkamudada socotay si aan dee wixii mar keliya blackout aan yani aan uga bixin meesha labadaa saacadood baa imika aanu sii wadnaa iyagu burca iyo meesha la yidhaahdo burca iyo hargeysa iyo ceerigaabo saddexaasi f m-ka xagga idaacadda waa laga dhegeystaa waxay noqotay transmitterkii yaraa ee hargeysa waxay kugu daran tahay markaa markaas tiraahdo waxaan xun ma eegteen sid wuxuu yeeyo inu xun yahay ina meelkaa tahay watana idii sheegay waxaa digitalkii waa waxa dhowtu aanay saadaalin karin sidii baabuurta degeershkaa wacaliyo lagu samayn jiray sidaa odhanayo inta boor ka daadiyo maaha yar inuu sakaar ka biirsan baa si noqonaya ama xoqmaya dabadeedna hadhow waxbaa xumaado unbaa la waranaya waxbaa xumaada war wixii xumaada siduu xumaado waa su-aal taagan ilaa hadda intaanu qabna waa intaa talabaadkii waa noo diyaar lacagtii waa noogu shubay laakiin xeerintaa kale imika ah in case lana siiyo hadday nagu raagayso ciddaanu waxaa ka dalbantay nagu deerasa lafteeda waa malaawaal ilaa hadda ma hayno rasmigii laakiin waa ka filayna hadday dhici weydo waanu dalbanayna idaacadda maanaan maqal waanu se dooni da hadii aad maqashaan hadaad maqashan waad hadii lagugu yidhina waynu dooni soo gaargaaray waynu dooni markaa maxamed cumar daare star tv hargeysa